qaar ka mid ah uqaasha iyo wax garadka degmada Ceelal ee ka tirsan gobolka Saraare ayaa si adag uga hadlay faragelin ay sheegeen in lagu hayo maamulka degmadaasi oo ay sheegeen in la bedelay gudoomiyihii degmada Ceelal iyagoo aan lagala tashan waxayna gudoomiyihii degmada Ceelal ku tilmaameen inuu yahay mas'uul hawl kara isla markaana wax qabad badan ka hirgeliyay degmada Ceelal iyagoona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed ugu baaqay inuu soo faragasho arrintani isla markaana uu hoos u eego cabashadooda anigoo ah waayeelka Ceelal ku nool beed ah waayeelka beelaha ee meesha ku nool ah waxaanu tilmaamaynaa oo wasiirka u tilmaamaynaa gruubka u tagay ee ka socda degmada Ceelal oo la ka soconaa xaaladda maayarka wata ee isku in lagu maayarka hore lagu bedelo wata iyo inta la shaqeynaysa ninka wata iyo cid la shaqeynaysa inaan degmada Ceelal dad metela iyo dad ka socda iyo dad la og yahay oo waayeelkeeda iyo beesheedu iyo ay og tahay inaan wahayn degmada Ceeloodna ay tahay degmo federaal ah oo Soomaaliland ku kulansan tahay oo cid waliba ay taalo kuwaasna ay yihiin gruub reer ah reerkuna aanu la ogeyn waxaan ay wadaan aanu la ogeyn qaran degmaduna aanay la ogeyn iyo dadka yaalaan aanay la ogeyn degmaduna aanay ahayn cid gruub cid qaasi iyo gruub iyo reer ay midna leedahay aanu ahayn maadaama ay ka tahay degmada waxaanu leenahay wasiirka nala ka joojiyo waxaanu leenahay aanu kala aanu leenahay wasiir wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay mar labaad leenahay xaaladda arinta sida uu socota waxay keenaysaa fidmo iyo itaxaan iyo degmada oo ay daandaamiso degmaduna ma aha mid fadhiida way shaqaysaa maamulka ka jira maamul shaqeeya weeye wixii badan buu qabtay wixii ka dhimana way la sugayaa xagga Ilaahay laga sugayaa way wax badan bay qabteen way noo shaqeeyaan waa lagu guuleystay way socotaa ilaa cashuuraadkiiba hadda ka socda dawladda hoose ka socda guriyihii dawladda hoose ka dhisan wadooyinkiiba ka banaysan wax yar ka harsan yihiin waxay isku xidhay meelaha kale isku xidhay xaalad fiican baa ka socota waxaanu codsanaynaa mar saddexaad waxaanu codsanaynaa in wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ku codsanaynaa in la ka joojiyo kuwaasi cid ay danaynayaan haba yaraatay ma jirto anagoo ka hadlayna degmada Ceelal oo ah deegaankeeda iyo amasi odayaashii arrinta wasiir lagu keenay waxa weeye waa arrin koox iska waata oo wax aan daneynaya aan ahayn wax laga tashaday iyo wax haddii lagu kuray ciid iska aragtay iyo wax shacabka deegaanka koog yahay midna aan ahayn degmada Ceelal waa degmo federaal ah waa degmo shaqeysa waa degmo aan fadhiidahayn waa degmo guriyihii dawladda hoose bilaaban yihiin wadooyinkii bilaaban yihiin cashuurtii bilaaban tahay si wacan u soconaysa wixii ka maqanna xagga Ilaahay bay ka rajaysaa Ilaahay bay tala saaranaysaa waxa weeye waxaan leenahay dadka kooxda ee ku keenay arrintaa arrintaasu waa dad duraya degmada ama si deegaanka ama si dadnimada waxaan leeyahay wasiir hanaana ka joojo salaanka bacdi waxaan ka hadlayaa hawshan kusoo biirtay degmada Ceelal ee maamul beddelka lagu sheegay iyo warkeeda inuu soo gaaray anagoo waayeelka Ceelalood ee deegaanka Ceelal waxaanu ka hadlaynaa waxaas waxaanu ka tashanay iyo waxna laga talageliyay iyo wax waayeelka reer Ceelalood iyo deegaanka beelaha reer Ceelalood Ceelal intii xukunta dega ay ka tashaday midna maaha waa in gruub qaas ah wadata danahooda qaaska kale mana danaynayaan waxaana danaynaya waxaanu ka tashanay waxa weeye aanu tala ka leenahay haddii kan la bedelayo haddii ku kale la keenayo waxaanu doonaynaa wax laga tashaday oo beeluhu ka tashadeen in loo keeno waxaanu leenahay hanaa laga joojiyo dhibaato iyo fidmo waxaan ahayna laguma keeni doonaan Axmed Shaafi warka telefishka saan burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland